qisadaani waa qiso aad u yaab badan. Waxay dhex martay wiil iyo aabihiisa. Waxaa jiray wiil dhalinyaro ah oo gabar xiriir la lahaa. Wiilka aabihiisa soo koriyey hooyadiisa iyadoo yar ayay dhimatay. Kadib aabihiisa isagu koriyey wax naagahna ma guursanin. Wiilkan xoogaa markuu soo roonaaday oo da'da 20 uu gaaray, wuxuu xiriir la soo biyay gabar oo runtii aabihiisa uu baray. Uu yiri, aabe, gabadhaan aan jeclahay, waxaan doonayaa inaan mustaqbal wadaagno. Aabe labadii buu soo dhaweeyey. Gabadhii uu la hadlay wuxuu ku yiri, wiilkan waxaan soo koriyey hooyla'aan, hooyadiisa isagoo yar ayay dhimatay, aniguna ma guursanin xaas kale. Mar walba waxaan ka fikiri jiray isaga. Maantayna haddii uu go'aansaday inuu xiriir soo biyo, aabe waa ku soo dhaweynayaa, waana rajaynayaa gurigan inaan maamuli doonto. Gabadha markay aragtay gabadhaan in wiilkan hooyadiisa ay u nooleen, waxay suubin jirtay maalinta Khamiistii oo kale, guriga imaan jirtay, guriga ka hagaajin jirtay, dharka wiilka iyo aabaha u dhaqi jirtay. Runtii aabaha aad wuxuu ugu farxay gabadhaan wanaagsan wiilkiisa xiriirka ay la leedahay. Dhowr mar wiilkiisu wuxuu u wacay, wuxuu ku yiri, aabe, waad ogtahay dunida maanta heerka ay joogto, gabar wanaagsan aaday u yar tahay. Sidaas darteeda, aabe, gabadhaan wanaagsan oo adigana wax kuu qabato, anigana runtii ujeedaa dharkayga dhaqayso adiga oo aadna soo guursanin. Aabe, haddaad soo guursato, culays badan oo gurigan ka jiro ayaa aabe naga bixi lahaa. Anigana waxaan arki lahaa ubad adiga aad dhashay. Aabe, gabadhaan noo soo guuriyo, aan qaban qaabiyo guurkiina. Aabe wuxuu ku yiri, fursad isi, weli wax ayaa ii dhiman, anaa kuu sheegi doona, laakiin aniga iga warso. Waayo, yiri, adigu muddaa ka soo wareegatay. Odayga dhowr mar wuxuu la hadlay wiilkii, uu yiri, aabe, see wax wadaa, gabadhaan wanaagsan in cid kale inaga qaadato maarata, aabe, gabadha noo keen. Ugu dambeyn wiilka wuxuu yiri, aabe, haddaa runta kuu sheego, aniga gabadha badan aa xiriir la leeyahay, gabadhaanna midda aan guursanayo ma ahan. Gabadhaan xiriir waa la leeyahay, waa sax, laakiin aabe, aniga gabadhaan kama helin, jacayl labahan uma qabo, mana raba inaan guursado, laakiin xiriirkeeda waa wadaa. Aabe, waa gabar wanaagsan wiilkaygiyo, sidee wax wadaa? Maya, aabe, aniga runta kuu sheegaa, gabadhaan aniga tan guursan lahaa ma aha, kaliya xiriir aan la leeyahay, gabdho badanaan sidaan oo kale xiriir ula leeyahay, laakiin ma aha tan guursanayo. Adiga wiilkii iyo odayga si walba odayga wax ugu sheegay, yiri, aabe, ka fiirso. Mayu yiri, aabe, aniga, aabihii maalin maalmaha ka mid ah gabadhii timaaday oo la hadlay wuxuu yiri, aabe, see tahay, waa fiicanahay. Aabe, lambarkaaga horta isii, adiga mar walba markaa inta imaanta la is aragnay, telefoonkaaga saan kugula soo xiriiro, gabadhayda tahay. Okay, way siisay. Aabihii wuu jiraa, aabe, see tahay, gabadhii xaaladeeda wareysan jira, caafimaadkaaga ka waran. Maalin maalmaha ka mid ah iyadoona Khamiis la gaarin, wuxuu ku yiri, aabe, waxaan rabaa inaa ii imaato gurigan joogaa, waxaan kaa leeyahay sheeko. Waayahay, tiri, wiilkana ha u sheegin, adaan kuu baahanahay inaa arrin kaala hadlo, ha u sheegin, ee aniga ii kaalay. Okay, waa u timaaday, wuxuu yiri, aabe, soo dhawow, aniga ku soo wacay, waxaan kuu soo wacayne, horta waxaa tahay gabar wanaagsan, xushmad iyo karaamo Ilaahay uu siiyey. Qof walba, gabar walba Soomaaliyeed, waxaa rajaynayaa inaa adoo kale noqoto. Wiil walba Soomaaliyeed, waxaa rajaynayaa inuu gabar adoo kale helo. Aabe, aniga wiilkayga dhowr mar waxaan ka doodnay adiga mustaqbalkaaga. Waa u sheeg, waxaan ku yiri, gabadhaan wanaagsan waxaan rabaa inaa ii soo guuriso, gurigan waa ujeedaa, hooyada hadday dhimatayna gurigan weli gabar ma soo marin. Saas darteeda, aabe, adiga wiilkayga waxaan ka kari waayey in aan adiga kuusoo doono reerkaaga u imaado. Ugu dambeyn wiilkayga wuxuu ii sheegay inuu gabadha badan xiriir la leeyahay, adigana uu ku doonaynin, uuna ku rabin inuu ku guursado. Taas markii aan wiilkayga kaga qancin waayey oo aan arkay wiilkayga inuu yahay nin iska naaga badan, aniga shaqsiyan ayaa go'aan gaaray. Gabadhaydiiyey, anigu diyaar waxaan u ahaa inaan aabo kuu noqdo, waxaan diyaar u ahaa gurigan inaan maamusho. Laakiin wiilkayga wuxuu ii diiday in gabadhaan wanaagsan aan aabo u noqdo, wiilkaygana uu guursado, ilmahan anigu awoowaha u ahayna adigu aad hooyo u noqoto. Sidaas daraaddeeda, qiimahaaga iyo qadarintaada markaan arkay, waxaan go'aansaday go'aan adiga kaa yaabin doono, laakiin diinta ay ii banaysay. Aabe, haddii wiilkayga uu diiday inuu adiga ku guursado, aniguna maanta oday duq aan ahayn oo wiilkan yaraan aan ku dhalay, aabe, waxaan go'aansaday hadduu wiilkayga inuu ku guursado uu diido inaan aniga ku guursado, gurigaanna aad maamusho sida shalay aan kula jeclaaday inaan u maamusho. Inaa gabadhii way yaabtay, waxay tira, adiga markii dambe gabadha go'aan waxay gaartay, waxay tira, aabe, warka aa ii sheegtay war xun maahan, laakiin waxaan rabaa inaa isaga afkiisa ka maqlo, isagaan ula tagaa, anigaana jawaab ku soo siin doono. Gabadhii way baxday, gurigeeday ku noqotay iyadoo yaaban, ka maleysan weysay
inuu wiilkaani diiday in reerka lagu soo doono. Habeenkii wada hadleen wax suureysi kadib waxay tiri waxaan rabaa muddo badan isla soconay sanado badan labadeena naga soo qasaaray waxaan rabaa in mustaqbalkeena aan ma aragtay ka fikirno ee guurkeenana aad soo dedejiso.